magaalada Hargeysa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyay wafdigu uu hoggaaminayay madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici oo in muddo aba ku maqnaa magaalada Dubai ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo wafdigaasi u joogeen heshiiskii lagu ballaarinayay dekedda Berbera maajirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Sooltelko oo horkacaya dadweyne ka socda degmooyinka magaalada Hargeysa iyo waliba ciidanka ka hortaga dabka ayaa si diiran wafdigani ugu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici oo ugu horeeyay warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay waxaan ku bishaareynaa in heshiis asu ki taariikhiga ha aan maalgelintii ugu weynayd ee muddo 20 sanadood ummadda reer Soomaaliya sugeysay in maanta ay soo dhameystirtay waxa la leeyahay Soomaaliya ummadda reer Soomaaliya ku abshiraan xeerka ku abshiraan heshiiskaasi oo taariikhda maanta ummadda reer Soomaaliya galay wasiirka umuuraha dibadda Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire oo isna goobtaasi ka hadlay waxa uu si weyn ugu faanay in heshiiska maalgelinta dekedda Berbera uu Soomaaliland caalamka baray waa sida wasiirku hadalka u dhigay mashruucan muddadii yarayd labadii cashay u dambeeyay intii heshiiskaas uu dhamaaday caalamka oo dhan baa meel walba lagaga hadlay joornaalada caalamka ugu waaweyn telefishinada caalamka ugu waaweyn maanta Soomaaliland waa la yaqaanaa waxaanu maqnayn muddo 10 cashe waxaanu ka shaqaynaynaa dhammaystirka wadahadal inoo wada socday innaka iyo shirkadda Dubai World muddo 5 bilood ah wadahadalkaa waxaanu bilownay bishii Abril baanu bilownay الحمد لله وينوسو جبجبوبي بإذن الله إنك مشروع عاسو نحن ككورية ونحن كيسوية وضبطي بارلمان كوانسحي ومشروع مالقشي شركة دبي ويل وحي مالقشان دونتا إن شاء الله بإذن الله الكريم قدر دان أفر بغولي اللبي أفرتن مليون أو دولار بكشان دونتا waa mashruuci maalgashi ee ugu ballaarnaa ee taariikhda Soomaaliland intaa kadib wariyayaashii goobta ku sugnaa oo doonayay mas'uuliyiintan inay su'aalo weydiiyaan waxaa si cad ugu hor istaagay afayeenka madaxtooyada Soomaaliland Xuseen Dayr Adri Koosaar Maxamuud telefishanka caalamiga Star Hargeysa